xafigan xildhibaanada ah ee ka socday labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo laga soo doorto dowlad goboleedka Galmudug, Senator Faadma Griyo oo laga soo doorto dowlad goboleedka Jubbaland, iyo xildhibaanad Hani Maxamed Aadan oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagana soo doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhaweynta kadib waxaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. xildhibaanad Hani Maxamed Aadan ayaa waxa ay saxaafadda uga warbixisay ujeedka safarka ay ku yimaadeen magaalada caasimadda ee Galmudug, iyadoona sheegtay in ujeedka ugu weyn ee ay halkan u yimaadeen ay tahay raadinta qoondada haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa saak u soo baxnay Galmudug, qaasatan Dhuusamareeb ah caasimadda Galmudug, annagoo ah wafdi ka socda golaha labada gole kookiskooda. Ujeedkeenana wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa, loogana qayb qaadan lahaa wacyigelinta haweenka iyo sida ay ugu qayb qaadan lahaa siyaasadda, loona ilaaliyo kootada ay ku leeyihiin dowlad wanaaga iyo maamul goboleedyada iyo muxuu ahaa doorashooyinka. imaatinka wafdigan xildhibaanada ah ee ka socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug ay ka soconayso xareynta odayaasha dhaqanka ee soo xuli lahaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo la sheegayo in aan mas-uuliyad culus la iska saarinin qoondada haweenka. xildhibaanadan hadda yimidna ay xoogga isugu geyn doonaan sidii haweenku qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka labaad ee Galmudug ay u heli lahaayeen. Xasan Sheekh Abuukar, Shabelle TV, Dhuusamareeb.